الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يلا هلكن وهذا ميديا كسر دوادا قضى بدا وقدر كرون ورك يجا مملكة جبلان أو كذا واقع جد كشقين يا عرمها أمنجا يدور شوين كمملكة مملكة سوماليلان أو دجال دقال كتل ما مي أنصحين تشرع جا بترول كذلك فاضم علي راجي أو هاد قاشان لك ترسن عيدا كحوق كذلك الصوماليات أو كجريوتي qarax ka dhacay Muqdisho adaba waxaynu idin soo gudbin doonaa warbixin kooban oo ku aadan Faadumo Cali Raage iyo xilalka ay ka soo qabatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xeelada cusub ee Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ee ku aadan soo xulista xilibanada soo dooranayo madaxweynaha maamulka ayaa ku dhaw inay noqoto mid guuleysato adaba waa warbixin warka aad ku daawan doontaan daawadayaal maamulada Puntland iyo Galmudug oo isbahaysi sameystay kana soo horjeestay sharci dhawaan oo ansixiya baarlamaanka Soomaaliya dawladda Soomaaliya oo diiday inay fursad siiso Kenya waa warbixin warkaad ku daawan doontaan wararka Soomaalida ka baxsan waaga media idin hayana waxa qayb ka noqonaya gabar 16 sano jir ah oo sheegtay ur ee qaaday in nolosheeda ay ku badbaadisay daawadayaal inta waa qayb ka mid ah qodobada warkaad ku daawan doontaan هاتن كسو دواد قضبادا او انتا كفافاسن هلكن واهاجا ميديا فضلاً هدي اعد كو عصوب تهي سبسكراب ده غنباليل كنفرو سيادو نقو تقفك وغوه الرئيسة اهشا وراركا يوار بحنا ده حقيق ده كسا ليسن اه او ايدين سو قدبين ياهاجا ميديا لاك ده شير نسار سي اسحاب تادو ايو هلان وراركا وغوه الرئيسة اينو كو بلاوني فاضوما علي راجع ايا اهيد غاشان لكا ترسن عيدن كحو قدالك الصوماليهد waxa ay ku geeriyootay qaraax al shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho hadaba warbixintan ayaynu ku eegi doonaa Faadumo Cali Raage iyo xilalka kala duwan oo ay ka soo qabatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida oo kale warbixin kooban oo ku aadan nolosheedii Faadumo Cali Raage oo aan ku ahayd Fay Cali waxay ahayd gaashaan la ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd sargaalad firfircoon horey waxay uga tirsaneen ciidanka ilaalada madaxtooyada muddooyinkii dambe waxay ka mid ahayd saraakiisha hoggaanka howlgallada ciidanka xoogga dalka ee ka socda banaanka caasimadda mar ayay soo noqotay taliyaha howlgalinta ciidanka danab waxay ahayd sargaalad karti badan oo qayb libaax la ka qaadatay dagaalada lagu wiiqay Al-Shabaab iyadoo mar waliba ku jirtay furinta hore ee dagaalada sidoo kale Fay Cali Raage waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo leh caruur iyo reer kuwaas oo ay mar waliba ku dadaali jirtay maalintii shalayta ahayd 22ka bisha sanad 2019 ayay ku shahiiday qaraax Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho Fay waxa la geeriyooday saygeedii oo isaguna ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Fay Cali Raage waxay ifka kaga tagtay caruur uu ugu yar yahay mid dhalan 30 iyadoo 30 umul ah ayay u soo kalaaday difaaca dalkeeda maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay guddi ka shaqeynaya arrimaha amniga iyo doorashooyinka maamulka maamul goboleedka Jubbaland ayaa wax uu ku dhawaaqay guddi hoosaad ka shaqeynaya hawlaha sugidda amniga guud iyo goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan guddigan ayaa waxaa magacaabay wasiirka arrimaha amniga maamulka Jubbaland wareegtada ka soo baxday wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa isla markaana ku taariikhaysnayd 22ka bisha May 2019 nuqul kamid ah uu soo gaaray haga media ayaa waxay u qorneyd sida tan wareegto sugidda amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland wasiirka wasaaradda amniga markuu arkay masuuliyadda wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland markuu arkay in ciidamada Jubbaland ay leeyihiin awood iyo tayo ay ku sugan amniga dowlad goboleedka Jubbaland markuu la tashaday guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland markuu tixgeliyay baahida loo qabo sugidda iyo adkeynta amniga xilliga doorashooyinka wuxuu magacaabay guddi hoosaad ka kooban saraakiil iyo khubaro dhanka amniga ah kuwaas oo mas'uul ka ahaan doono habsami u socodka iyo xaqiijinta shaqada ciidanka booliska ee sugaya amniga doorashooyinka hubinta in ciidanka booliska doorashooyinka waajibaadkooda ay gutaan si hufan cadaalad dhexdhexaadnimo leh xilliga doorashooyinka
isku xirka hay'adaha amniga dawlad goboleedka Jubbaland xilliga doorashooyinka wuxuu go'aansaday in qayb ka mid ah ciidanka booliska Jubbaland oo ay la tababarteen Amison iyo UNka ay noqdaan booliska doorashooyinka Jubbaland. Shaqada booliska waxay noqon doontaa sugidda amniga guud xilliga doorashooyinka, sugidda amniga goobaha doorashooyinka, sugidda amniga musharaxiinta madaxweynenimo iyo xildhibaannimo. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo mudane Cabdirashiid Xasan, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa isbahaysi samaystay, waxayna ka soo horjeesteen sharci dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa heshiiyey, waxayna isla markaa qodobo ka soo saareen kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geellaxaaf iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan ku yeeshay Gaalkacyo, waxayna kaga doodeen arrimaha ay qayb ka tahay siyaasadda doorashooyinka, sharciyada batroolka iyo canshuuraha dalka. War qoraal ah oo shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Galmudug iyo Puntland ay si wada jir ah uga soo horjeestaan isla markaana aysan aqoonsanayn sharciga canshuuraha iyo batroolka ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Labada maamul ayaa sidoo kale waxay ku heshiiyeen iskaashi ay ka yeeshaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Warqadda qoraalka ah ee ka soo baxday shirkii ay isugu yimaadeen maamulada Puntland iyo Galmudug isla markaana ku taariikhaysneed 22 May 2019 ayaa waxay u qorneed sida tan. War murtiyeed maanta oo ay taariikhdu tahay 22 May 2019 waxaa shir isugu yimid xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka oo ay ka soo qayb galeen madaxweynayaasha labada dowlad goboleed, wasiiro iyo xildhibaano, waxaa looga wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira adkeynta amniga iyo dadaalada dib loogu heshiinayo dadka reer Puntland iyo Galmudug iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka mowqifyada siyaasadda, gaar ahaan geedi u socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan lagu heshiiyey ee federaal ah. Falanqayn dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobada soo socda. 1. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyeenayaan dhacdadii 21 May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxayna go'aamiyeen in si dhaqso ah loo soo afjaro shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah. 2. Waxay madaxda labada dowladood bogaadin u soo jeedinayaan dadaalada nabadeed ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul heerkooda kala duwan. 3. Waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo adkeenta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac horay u soo galeen, lana xaliyo dhacdooyinkii horay u dhacay ee aan weli xal laga gaarin. 4. In laga wada shaqeeyo sidii xal waara looga heli lahaa nabadgelyada gobolka Mudug. 5. Dowladaha Puntland iyo Galmudug waxa ay bogaadinayaan taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug. 6. In labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugidda amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeesado la dagaalanka ururka argagixisada ah. Waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga ee gobolka iyo hay'adaha kala duwan ee maamulada labada dhinac. Waxaa lagu heshiiyey in la soo qabto dadka fal dambiyeedyada sameeyo sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. 7. Waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn aynan waafaqsanayn sharciyada doorashooyinka batroolka iyo xeerka canshuuraha ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso, aynan qayb ka noqon deynin wixii go'aan masiiri ah
ee aan lagu gaarin wada tashi iyo wada gogol dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah sideed madaxda labada dawladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiir ah oo ka wada shaqeynaya adkeynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda maamulka Soomaaliland ayaa dagaal dhaqaale ku tilmaamay ansixinta sharciga badroolka dalka oo ay dhawaan ansixiyeen mudaneyaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maamulka Soomaaliland ayaa ka hadlay sharciga badroolka dalka Soomaaliya ay dhawaan ansixiyeen xilibanada golaha shacabka isla markaana la sheegay in cid aan dawladda federaalka ahayn aysan Soomaaliya ka sameyn karin shidaal baaris sharcigan ayaa soo afjaray heshiis maamulka Soomaaliland ay dhawaan la gaarin shirkad si gaar ah loo leeyahay taas oo baaritaan ka sameynayso gobollada ay ka arimiyaan maamulka wasiirka badroolka maamulka Soomaaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Igaal ayaa wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan in dadka Soomaaliyeed ay sameystaan sharciga badroolka laakiin ay ka soo horjeedaan in Soomaaliland horumarkeeda la farageliyo waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliland ay ka madax banaan tahay sharciga badroolka Soomaaliya isla markaana ay leedahay sharci gaar ah oo ay sameystaan maadaama ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaalida inteeda kale wasiirka waxa uu dagaal dhaqaale ku tilmaamay sharciga badroolka Soomaaliya oo uu sheegay in lagu mujaxabinayo Soomaaliland daawadayaal halka warka uu idinkaga imaanayo waa Haga Media markana wararka ka baxsan Soomaalida gabar 16 sano jir ah ayaa sheegtay uurka ay qaaday in uu nolosheeda badbaadiyay Middle East Bed waxaa ka jira tirada ugu badan ee gabdhaha da'da yar ee qaadaya uurka balse hal gabadh oo 16 sano jir ah oo ka soo jeeda magaalada ayaa sheegtay in uurka ay qaaday uu badbaadiyay nolosheeda Robin waxay isticmaali jirtay daroogada balse waxay sheegtay in marka ay dhashay gabadheeda ay nolosheeda isbeddeshay waxaan badanaa ahaan jiray qof khamraysan ama daroogaysan balse markaan uurka qaaday xaaladdeeda way degtay ayay tidhi tirada gabdhaha da'da yar ee uurka qaadayo ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac guud ahaan dalka Ingiriiska balse tirada gabdhaha magaaladan uurka qaadaya ayaa kor u kacay Robin hooyadeed waxay xasuusataa habeen ay booliska guriga ugu imaadeen waxay ahayd saqdii dhexe ee habeenka xilliga ay booliska albaabka ugu soo garaaceen iyaga oo wada gabadheeda oo miirkeeda aanan joogin markii ay ahayd 15 jir waxay soo martay marxalada kala duwan kuwaas oo nolosheeda halis geliyay markii aan la kulmay saygeyga oo aan u qaaday uurka waxaan xaqiiqsaday in nolosha aan ku jiro aysan ahayn mid wanaagsan ayay tiri aad ayaan ugu farxay markaan dhalay gabadheeda farxad ayaan la ooyay ayay tiri daawadayaal warkii oo aad xilligan kala socoteen Haga Media way naga intaa waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga fadlan haddii uu kugu cusub yahay Haga Media subscribe dheh gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan laag dheh sheerna saar si asxaabtaadu ay u helaan wararka Haga Media halkan waa Haga Media.